maayirka degmada gabeli maxamed aamin cumar cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo golihiisa deegaanka. Maayir maxamed aamin cumar cabdi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: runtii waxaan doonayaa inaan yaro iftiimiyo arrin maalmahan warbaahinta iyo buraha bulshada runtii aad iyo aad loogu baahinayo bulshada ku dhex jirta. Xubno ka mid a golaha deegaanka ayaa jiray in wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiyeen cabashooyin ay ka qabaan maamulka ama fulinta golaha deegaanka. Cabashooyinkaasi runtii wasiirka u gudbiyeen iyadoo ay ahayd dee ilan gola deegaan baanu nahayo, sharci baanu ku shaqaynaa. Meesha sharcigaas baa loo baahay in wixii yimaadaba lagu dhaqo. Qofku markuu sharci ka hadlayo uu leeyahay sharci baa lagu gafeeyay, horta waa inuu isagu sharciga ilaaliyo. Haddaad adigii sharcigii ka booday, maxay tarasaa inaad cid kale ku eedayso sharci darro? Golaha deegaanku saa ka warqabtaan waa 12 xildhibaan. Marka laga yimaado maayarkii ku-xigeenkay doorteen, waxay leeyihiin 19 xildhibaan oo kale. 19-kaasi xeerku wuxuu u sameeyey guddi hoosaadyo. Waxaa la doonayaa shaqada la qabanayo iyo wixii caqabada ee timaadee shaqada dhexdeeda ka timaadaaba halkaasay ka soo bilaabantaa. Nambar waxaan waxaa ahayd inay guddi hoosaadkii ay ka soo bilaabanto, waxaan ay ka cabanayaan guddi walba ay gaarkeed uga soo hadasho, ay iyagu wax weye isu dayaan markaa inay arrintaa xalkeeda raadiyaan oo ay noo keenaan ama af noogu keenaan ama qoraal loogu keenaan. Taasi may dhicin. Waxaa ahayd in guddida joogtada ee guddoomiyaasha afartii inay gaar noogu keenaan oo anagu joogtaa aanu ka wada hadalno. Af iyo qoraal midna taasina kumay dhicin. Haddii labadaasi dhici weyday, waxaa ahayd inay golweynaha keenaan oo golweynuhu ka wada hadlo waxa ay ka hadlayaan. Taasina may dhicin. Intaa markay dhici weydaba, waxaa haddana xaq ay u lahaayeen inay gobolka u gudbiyaan. Taasina may dhicin. Iyadoon intaasiba dhicinba wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyey, ee wasiirkuna runtii arrintii si wacan buu ka yeelay. Sidii uu ka yeelay annagu waxa weeye diyaar baanu u ahayn, waa soo dhoweyn. Bara saabka gobolka fadhiganuu xildhibaanada ugu yeedhay wasiirka arrimaha gudaha uu soo xisaaray inuu nimanka iyo waxa weeye golaha intiisa kale iyo maamulkooda isu keeno, dabadeedna turxaansaar arrintaa lagu dhameeyo. Guddoomiyaha gobolku siduu isaguba sheegayay uu la kulmayo iyagu talageliyey sabtidiibaa u qorshaysnayd inuu qabto, hase yeeshee waxay codsadeen in isniinta looga dhigo. Annaga markuu noo sheegana waa ku qanacno, waqtigay qabtaanba diyaar baanu u nahay baanu nidhi. Iyadoo tijirta ayaa waxa weeye haddana waraaq kale oo wixii marka horeba laga soo qanciyey ay waxa weeye keeneen, oo ay waraaqdii bara saabka laftiisana si kale u turjumeen. Tii baa keenta runtii in fadhigii la joojiyo. Deedna waa idinkii arkayay waxa weeye haddana wixii ka dambeeyey ee aflagaado shaqsiya oo aan meesha qaban ahayd ay bara saabka kula hadleen. Runtii arrintaa iyo habdhaqanka xildhibaanadaasi ay caadaysteen muddooyinkii u dambeeyey oo aan u cuntamin dadweynaha reer Gibile ay matalayaan ee doortay, waa arrin aanu aad iyo aad uga xunnahay. Dadkan reer Gibiley waa dad gobolkan runtii dadka ka soo jeeda waa dad xadaarad iyo aqoon iyo wax soo saar loo tiriyo. Gobolkan dadkiisu dad saameyn wanaagsan kula bay ahaayeen dunida iyo geeska Afrika iyo dhulka Soomaalidu degtaba. Dee waxaa nagu waajiba haddii aynu nahay dadkii la doortay iyo hadday dadweynaha tahayba inaanu ilaalino magaca iyo milgaha. Laakiin ceeb weeye in maalin walba bulshada sawir qaldan laga bixiyo aan dadka gobolkan qaban una cuntamin. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.